xildhibaan Shiine Faliidh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray Xeer Ilaaliyaha gobolka Togdheer kaasoo ku saabsanaa dhul ay isku haystaan dad shacab ah. Waxaanu xildhibaanku sheegay inaan Xeer Ilaaliyaha gobolka Togdheer Jaamac Ducaale dhex ka ahayn kiiskaasi. Waxaanu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo waliba garsoorka qaranka Soomaaliland. laakiin mas-uul ah oo xilalaaliyaha gobolka ah dacwad loo hayay haddii beedelkeeda leeyahay isaga oo ka hadlaya TV-yada ayaan ugu kalifay inkaasoo aflagaado iyo cay iyo odayaal uu leeyahay tuug weeye waxay doonayaan waxaanay lahayn mid laba beelood oo uu sheegayay mudda guudaba u dhexeeyey annaga dhulka iyagu waa aha beer waa dhul labadii 2004 baa laga saaray sarfee beerta iyada iyo beerta kaleba waa dhul sarfee laga saaray ta kale lagu xigteen aabahay baa ka dhintay waa la dhaxlay anagu maxkamada islamaan laan gelin beri iyo moosas laga duwiyeen hadday beelankeeda leeyahay iyo kaabado waa la xidhxidhay way talaasuleen waa la hayaa loo tahayay qoreen waa yo dib ugu soo laqanayn sajagan buu eegeeyey maxkamadihii buu eegeeyey wuxuu eegeeyey hadday beelankeeda leeyahay xeerilaaliyaashi ajab baa naga loogu hayay dabay rajada salaadooda oo weliba hal bool qudha ka soo jeeda ayaa lagu adeegyeyey in badan oo ka ergeyn nimanka beerta kale leh hadday beelankeeda leeyahay dadka wax dhibaanka ahay bay ka mid yihiin waxaa jirtay in niman beertayada iyo taayo iyo tan kaleba ay kusoo guuyeen jingada ay ka dhiseen waa la ashtakeeyey sidii sharcigu ahaa nimankaasu badna askari buu ahaa badna askari imika la fuseeyey ahay waxaa la geeyey saldhiga dhexe waxaa loo soo gudbiyey xeeladaha laftiisa waxay noqotay sharciyada in ministarigu xaq u leeyahy maxkamadda milatari maxkamadda milatariga kiiskaa loo geeyey maxkamadda milatariga waajibkeedii ka gudatay waa la xirxiray kiiskiina waa la dhegeystay isagoo soconaya mid xaqi kusoo degay wax cidii geysatay dib loo geysatay lama jirin guddi baa lasoo diray guddi ninkaa rutay loo soo diray baa lagu moodiyey laakiin halkaa waxaa ka caddaatay guddi baa lama jira habaabeeye guddi dhulka dariqda ee noqotay dhulkana aan lagaa lahay looma la yiri waxaa lagu sheegay cid kastoo khusays madaxweynaha yidhi guddi uga soo diray guddi waa inaan laan arag inaanay loo yeerin inaanay waxba la weydiin waxaa lagu maqaalaa ayaana lagu yihi saashan ay haybay soo wareejiyeen waxay ku soo wareejiyeen maxkamadan gobolka ee shacabka shacabiga xeerku askariga shaqada ku jira iyo ka shaqada ka tegay mid looma ogolaa in lagu qaado maxkamad sarad labada warqadooda isgudinayeena waa kuwa midan wasaarto marka hore kiiska ku celiya kaba noqda dowladda waxaa la leelahay dee waxaa waxaa laga qabto waxaa hababa loogu sheegay inaanay lamadan keligood socdayn inay lama sijaalo magaalada jooga iyo niman bay maamulada ku jiraan ay qaybka yihiin waxaa asaasay xeelaaliyo nimankay lamadan bay la socdeen qaybka yahay ficilkiisaa la muujinaya aflabaabda u fara badan buu geystay garsoorka waxaa leeyahay lasoo diro gudda xaqa raadina rasanta guudee la sheegay halka ku jirtaan hala doono bal khaladaadka meesha ka dhacaya dembiyada lagu sameeyey ilaa hala adeeg beelankeeda leh hala eego bal dowladay idinkiiyo shacabkanu kala baxo haddii dal guud la baadi doonayan haddaa dowlad baadi doonaysana ha naloo yimaad annaga adeeg beelankeeda leeyahay bal meesha taalo ha nala tuso haddii shacabkan yaa caaye ee ninkan leeyahay danta guud iyaga xaq u lahaana dee boosha dowladda noqdeen midhaafyo laga dowladooda isku mudan baa meeshi jireen oo ummadda layaa la isku dirin leh ummadda hala kala qabto mahad cali goodir aerial tv burco shirkadda dahab shiil waxay macaamiisheeda meel kastoo ay daafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaarinaysaa in iyaga oo jooga guryahooda ama base goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya abka talk remit sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo dira ku heli kartaa adeega idahab shirkadda telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda abka bc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga loo diruhuna wuxuu ku helayaa saad ama akoonkiisa daarasalaam bank haddaba si aad u isticmaasho abka bc waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga bc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga bc